22 sano ka hor aan ku fiirsan jiray ama ku dhageysan jiray walina nin dhalinyaraha oo egtahay goorma fanka ku soo biirtay hadalkaas waa soo noqday aad iyo aad soo noqday sidoo kale sheegi doontaa laakiin bal wallahi sir ma jirto goorma ku soo biirtay fanka horta fanka hadda ka hor waxa la wareystay Saciid Saalax Axmed Allaha daayo waa baan Soomaaliyeeda macallimiintii bariye ahaa aabihii kooxda iftiinaa markaas Saciid Saalax waxa la yiri goormaad fanka soo gashay wuxuu waxay ugu maqaalay inuu yiri fanka lama soo galee albaab ma iska soo galay dadku waxay raadaan goormaad ku soo biirtay marka hadana raxamar ma kaanahay shima soo gashay Allah ama goorma soo gashay laakiin waa goorma ku soo biir goorma ku soo korortay ama goorma acta soo gelisay waqti dheer waa ay was unugiranaha oo iskuulkan ka soo bilaabanay sida qof walba loo socdaba ardaydu wali nabaaxiga adduunka ku nooshay Soomaaliya way maqlayaan kulaytaba iskool xamar jajab iskool xamar jadiid iskool kaasa popolare dadka fanka qaarna ayagoo weyn bay soo galaan qaarna ayagoo yar qofna ku dhashaa fanka markaan fanka soo galay sababta aan soo galay ma aqaano inkastoo leegala dagaalamay hooyaday aabahay aad igala dagaalameen hadana leekari waa ma maqash heesiba qaadan maqal jiro waa leegu daalo damac leega waa marka waa laga cilin waayay si walba ha sanad ka ahayd marka sanadkaas wallahi sanadka marka dhaaftay waa adey Falastiin waa dhib badan tahay sanadkan ajeeb sanadka ma dhawaa kolay ubaxa markaan ahayn rag badan oo ubaxay hadda waa la wada weyn laakiin 7 sano hadda 20 ma haya 7 sano korona ku dhigaysanay aad duqad ha kore u dhaftaan ku dhahday aan 7 sano ku dhigay marka fanka waxaa la dhahaa fanaaniinta qofba waxba ku dhaliya inuu fanka soo galo maxaa kugu dhaliyaaday inaa fanka soo gasho wallahi ma garanayo aniga adoo raba arag anoo gurbaan tumayn la arkay ciyaal la waabari markaan joogna una sheefta ama xamar jajab oo habeenkii gurbaan kooxda mustakaleeda oo xoogi dalka Soomaaliyeed iyo kooxda biliiska jirjirta oo galabta khamiista ninka xasuusanahay dad badan marka aniga mid kale daadeed ma wada firayani sawada daada waxaan u dafirayna inta ka hor ilaahay jannada ka waraabiye maxamed umar huriyo ah wuxuu arkay dad shakeysanaya oo marka magacooda aan sheego oo hablaha waa bari u badnaa markaasi waxay lahayd ma aan waxaan ka soo fagaa soo kale waqtigaas ma waxaan dhashay waqtigaas huriyana wuxuu ahaanin ilaahay najiral kumadi ilaahay ka dhiga caadi ah markaasi wuxuu yiri wariyare ha waad shootaan markaas dhayn waayo inaad wax fiican sameynaysan ba sameynaysan ba umule sambuur masarifti ilaahay ba inkireysan ilaahay intaad idin soo nooleeyay ee ris idin risaqay ayaad dafuraysan bu dhaaya dadina caadi iska jeegta marka hadda dad ma leen karo dad wax lagu faana waayo dad aan aniga gaaray hadda dad aan gaarina jiro oo ilaahay jaanis u siinay inay soo gaaraan waqtiga maanta aniga aan helay waa nasiib inaa cimri dheer hesho waa nasiib inaa caafimaad hesho ilaahay baa mahad leh azaa wajala intaan haysanna allah siiya caafimaad intaan haysanna allah wajaydi markaad fanka soo galeysay heesta kuugu horeysa qaaday maxsuusata ama heesii fanaaniinta kale ee asbihi jirtay oo ma aqaali jirtay maxsuusata heesaa isku waxay ahayd iskuul heeso inta badan heesaa iskuulka rawaadi iskuulka xamar jadiid oo kale axmed diiriye meel uu joogo maanta uu imaqlaayaa iyo cali sheekh oo laba bara ahaa iskuulka xamar jadiid iyo macallimadii ama dirtoradii iskuulka markaas waxaan maqlay inay ku dhimatay mareykanka jannada allah ka waraabiyay oo la jiray seyne maxamed yaxiye markii dambena haysatay gabdhaha kacaanka ee afgooyeysatay maama aad qaali u ahayd dadkii hore wax bartan ahayd inay california ku dhimataan maqla mareykanka marka seyne maxamed yaxiye ayaa meesha ahayd kooxda notimation markaas iftiin bay ahaayeen waxaan ka xasuustaa seraar amiin jaani marka ma jirin iftiintan kale markaas marka heesihii iskuulka ayaa iskuul xamar jadiid oo markaas markood aan galnay iskuul xamar jadiid marka fanka soo gashay ma heesaa hirgalad ku heesaa hirgalaan galnay iyo
ardada iskuulka horta lamar wana waha iyo macallimiinteeda sida macallimiinteeda uu ka mid ahaa Abdi Moses Gool oo iskuulkaas bilaar macallinku ahaa waxa ku sheegay Cali Sheekh iyo Ahmed Diiri oo macallimiinta shaqada qaranka waagaas ahaa waxa laakiin aad iyo aad markii dambe ii caawiyay runtii oo taa inaan xuso gabdhaha hoblada Waaberi iyo wariyayaashii reer Muqdisho kulligood wariyayaasha reer Muqdisho yar iyo weyn mahad baan u hayaa ee gabdhaha Waaberi oo aad aad ii saaciday macnaha dumarku way ka aktifsan yihiin ragga sometimes waana in lagu tiriyaa dumarka in dadka inner garadka ama ileerta ay ka mid yihiin sababtoo ah marka waxaan ahayn ma ogeynba ayagu baa go'aan ku gaareen inay ii yeeraan oo riwaayad la soo celinay markaas ala qaasir uu ka maqnaa booskeeda aanu markaa Waaberin nin yar iska ayiraa booska inankaas aanu qabto inanka jubbaha saar galgalay shaasali ugu yar tan labaad haddana hees haddana aan ku waxay ahayd doob qalin jadeed gabay booska saar qaasin haddana waxa ku sheegtay qof walba waxa ku caan baxaa ama heesba ku caan baxaa oo nasiib ku leeyahay heestii gobolada oo barnaamij la oran jiray daljir oo markaa oo socodsiin jiray ilaahay hadda ayuu Cabdiqaadir Maxamed Mursal wariye qaran ah wariye weyn ah magaaladan hadda nala joogo abaal weyn igu runtii igu leh sababtoo ah Cali Jaamac Boqorre ayaa sameeyay Cali Jaamac Boqorre oo markaas joogay Sacuudi Carabiya magaalada magaceedu Khamis Mashaad joogay ayaa soo dhiibay barnaamijka dadka qurbaha la wareysan jiray dan Cabdiqaadir Maxamed Mursal ayaa barnaamijka socodsiin jiray isagoo isla markaana ahaa agaasimii guud ee raaday Muqdisho heesta beer qaboojin rabaa dadku inay ku nastaan way waayeen ay soo xasuus erayadeedu wax ma nooga sheegi kartaa intaan heesta dadka dhigisaasho iyo dadka waa runta marhaba Falastiin heestaas waxa weeye raggu bilada uu maro baasihii ka sheekey dumarkuna baraaraha bariyo waxaan barbaasho soo bilaya caashaqa ma isaare buur dheer baaxadda giisan labad la dabaldegaya adna ima boksino hadal bedenka laabtiyo reer qabooji ima oran way dan habeenkaas waxaa socodsiinayay loobin ninka guran ee hadda jooga VOA-da Ibrahim Xasan Garabi Danduri ayaa socodsiinayay barnaamijka My Friend saaxiibkay X Angelotti Waaberi Angelotti Alamoda intaas as ku naani Danduri marka Danduri marka hore asku taqaanay markaas as barateen Danduri wuxuu ahaa dadka markaas iyaga yar isna bilaabay sida anaga fanka aan u jecleen ayuu ilaahay imigis ay remember him asna wuxuu jeclaa sanadkii inaan ay sheegtay markaa waxaan rabaa qiyaasta Danduri inaan ka qaato sanadka oo Danduri Danduri sanadkiisa ma dheera aad buu dheera ma fahamt marka Ibrahim Xasan Garabi marka wuxuu asigana I remember high school la wuu dhiganayay isla markaana wariyuhu ahaa wariyaha markaas ugu caansan ee xaafadeena Waaberi iyo isla markii waxa dadku ku kala qaatay marka waxa isku ka dhameeyay 1978 dhama marka u soo laabano riwaayad waxa sheegtay doob qalin jadii gabay inaan gashay maxaa kamid ahaa doorka ah riwaayada iskuule hadii heesay doorka markii hore waxa dhigay alfanaan qaali walaalkay macallinkayga Saalax Qaasim Naaji ayaa dhigay saamarka Saalax Qaasim ka soo arartay kuma qanaa
rawaydana dukaalka iska lahaa in la dhigayay oo qof loo dhigo marka dan booskaas ka banaana marka dad badan la isku keenay gabdhaha waa bari marka sala rosa meel la xasta teatrka ayo maalinka teatrka soo galay waxa ay horimid fanaaninta yararka dhaneen waraan walba raadinay walba ay raadinay fanaaninta qolka la galay waxa la rawaydana rumayn inuu dhigto marka faniga wuxuu ahaa ee dhaqsan waa inaan ku dhignay ma heesahan ma qof saxafad karta iyo warqad iyo garaarta ku qorno wala biribo wakiina what biribo wakiina ya ila markaas maskaxdiya fresh afarka maskaxdiya fresh markaas wixii marka mid kale markaas waxba ku waday adis ma wadid ina dariiqan dheer marto oo ilaahay maashaas ka soo bilaabo success marka dib u fiiray waxaan soo maray from Muqdisho to Hargeysa waan yaaba macnaheedu waxa jira waxyaalo badan aan ugu tala gelin jirta oo mar dambe ha bas waxa ku tagtay meeshaas seesas ku noqotay iska nasiib kilaahay marka riwaayadii al-Bursiya sax riwaayadii ma kala bay la dhigayay riwaayadii halka bay la dhigay ahayd waxay noqotay waqti badan in lagu sii celceliyo oo gobolada kale la geeyo ayaa noqotay meeshaas ku barna waa bari aniga dan Hargeysa oo marka hadda taas ugu horeeyo aqof la qaaday yaa la qaaday fanaaniinta gabdhaha wallahi hees gabadhii go'aansan la qaaday inaan hees ku xusmaaha sababtoo anagoo yareeb wadaad noqotaa marin basbaas la jir gabadhaas qofkii qaanay reer waladaaga waa hees right school xamar jadid inaan xusay mudanta ay waa gabadhii go'aansan marin basbaas ma kaada mar wadaadii noqotaa mutadawaa gabadhii isla markii niqaabka anagoo u qoonba fanka ku jiray iskool ahayn bis right school ka gabdhi kale oo leeyahay samarka waa qadra daahir iyo qadra sandeer maxaa saar ahmed kin sahaaj aadan amani abdullahi hafsi habiba xasan tuuxo zahra dawo harawo saado mandeekh maxamed weyn mudnaan beeleeda iyo sharaf dadkaas oo dhan maartay mandeekh maxaa heesay ha la qaaday waxaan la qaaday heestan oo liraado dhulgu wuxuu iska daroob markuu horeeyso aydan la qaaday fanaaniinta aashaqta qaar badan oo kamid waxa mudaa in ay ama dadku kugu yaqaanin qadro kale heesiga aad iyo aan yihiin aan la fureen aan ina qadro aha jubiyo su'aal ka marsiin waxa waa fi sharadu cid isbedelan she's smart and waxa jirto kale sahra ahmed maxaa la qaaday heesay halqaad sahra ahmed salaamad iyo waxaan la qaaday rawaad uu sameeyay ilaahay u naxariistay jaamacadaad oo reer burca aha oo abaal ku rag geystiyo ilaa shii hab loo dal leejir marka sahra iyo kiin saxaaji aadan ilaahay jannada ka waraabiye ayaa igu la jira rawaad labadooda dadkaasi runtii way iga weynayeen haddana qofna ima dhibin waxa mudnaan kooni ah eta inaan siiyo dadka aniga aad ii soo dhiirigeliyay oo ka mid yahay Cabdullaahi Cumar Dheere ninkii qaana Buula Absuge Bakaaraha Cabdullaahi Cumar Dheere Cumar Suudi alas muxuu ahaa tu ciyaalka Bakaaraha dhamaantood yar iyo weyn Bakaaraha oo holdaag ciyaalka hodan laakiin degmada hodan agagaarka wax deganaa Kooso iyo Bootibu iyo everybody in mar rabo inaan mid u magacaabo mid u kala magacaabo markay wixii waqtan u maahayno qofna inuu igu xumaado heesa qadra la qaado mid kamid harna dhageystaasho iyo daawadaasho inay ku nastaan taa ugu jeceshahay heesaha qadra la qaado walaa qadra intan la qaado baani waa jaalay qadra anigu hadana isla afnaadana hadana saaxiibana hadana siyaan anigu kullu saaxiibana afnaaninta wali gabdhaha aad baan u xiseeya sababtoo waa xisee mudayeen ba sababtoo aniga ku dhahayba ayaga laantood waxa ma ahdeen ba ilaahay ka sabab heesno soo qaba qadra oo aan daalanahay oo ma ku heebinay you know asmaan askari waan daalanahay maxaa kamid ah erayadeed riwaayada dhamaadkeeda heesteeda way waan daalanahay dog baa baxay aha ubixii dilaa isla doonashiyo xareed baa dafoon ku dabaalanay caraf lama dago lama diidi karo waa deeqila Cabdiqaadir dagaalada markay dhaceen kadib heesaa sameysa ama aqaad maxaa kamid ahaa heesaas
dhibaatooyinka wadanka ka dhacay iyo kaga hadash. Wallahi Falastiin ayaa bay macaan marka la wareystay abwaaninta. Waxa dalka horta laga horta fanka uu saxday. Fankana waxa saxiyay fanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dalku ku dhisnaa ee burburay. Ayuu qayb ka mid yahay fanku sida aqoonta u baabacday iyo waxbarashadii iyo jaamacadii sida wasaaradii u baabaceen oo kale sida dhaqankii u baabacay oo sida xigtadii xigaaladii isu laysay dulinimada ama jahilnimada sababta Soomaaliya maysan lahayn constitution qoran Soomaaliya maysan lahayn laakiin Soomaaliya constitution-kooda wuxuu ahaa xidid iyo xigaalo daris isxurmeeya markii taasi dhacday oo taalis baabasho la isdirana waxa meesha ka baxday constitution-ka Soomaalida oo ahaa in mid qoran oo ahaa in oday la dhageysto in daraska la xushmeeyo gabdhaha in la xaq dhowro maatada in la gargaaro intaas ayaa baabaday marka abwaan walba wuxuu ka cabsaday haduu wax ka hadlo in la yiraahdo reer baa ula jeedaa ama meela ula jeedaa sidii hore loo yiraahdo hadal waa margiyo hadda meel ama abwaanid naga horeeyay baa abwaanid waa weynaa hees ay sameeyeen oo aan kacandiid ahayn loo jeedaa waa kacan kacandiid waaye ama kuwa kacaan ahayn loo jeedaa kacaan waaye kuwa oo gabar aan ku saabsanayn loo jeedaa kuwa nin aan ku saabsanayn loogu saari jiray oo kale ayay waxa la yiraahdo qad cagaaran waa taqaanaad ma kaas oo dhinaca kale oo dhinaca kale ugu bidii horta magax xamar ma joogtaa aniga ma joogan xamar qad cagaaran waxa laygu sheegay heesta ninka sameeyay waa Cabdiqaadir Shaacal Shukri oo ila soo hadlay marka hees soo ii sheegay wuxuu ka sameeyay wiil ii gabar isjeclaa markaas in isqabeyn in kala ma garan laakiin isjeclaa laakiin labada side kala jira kala ahaa kala jiray maxaa kala ahaa markii damana kala dhumeen oo kala carareen isu iimaan waayay balaay qatar dhigtay ma wal soo dhaafi kar ana soo dhaaf wiilka amu dhaaf waayay dad gabadh dhaafi kartaan gabadhu waa dhaafi kartaan laakiin Soomaalidu garmadoob bay dishaa iyo aqalka iyo aqoonyanka dilaan ma baan marka inuu u tagi way qofkii halka yaba ninkaana marka Cabdiqaadir Shaacal Shukri ay sheekaysteen heesa marka maqaad ma sameysay heesa jacayl ah hadda jacayl la sameey karaa ba sababta hadda dumarkii awood leh marka waa in heesa loo qaado hees gabar lagu caayna lama sameyn karaa no qabri ka dhigaysan maayo waa in amaanad maanta dhan tiraada sidaan u taala gududay waa qurxantay edeba leedahay ma baan bakays market ka ayga ahaaya tan ayga ahaaya lacagtan ayga ahaaya awoodin ayga ahaaya runtii kana hila badan ragga wallahi billahi kan ka hila badan gabdhaha Soomaalida aniga waa ogtahay Falastiin gabadha bankiga markay la dacaydeen waxa la boqolkiiba boqol gabdhaha Soomaalida ay Cabdiqaadir bankiisa sababtoo ah way ka naxariis badan yihiin ragga for example dan ku soo qaato markii la soo qaxay ama dagaal u dhaceen reerkii 10 wiil lahaa iyo reerkii gabar lahaa waxa badbaaday reerkii gabar lahaa wiiliye gabadhay dhashay madax la qabsan jiray waagoor gabadhay dhashay naagtan shan cunug dhashay iska fur haas markii ma ka hadda wax la raadinayaa abaayay 10 gabdhood ii dhal san macuusi cimaamad u helo oo noola ma ka dumarka allah hadda heesa shirbaha soo qaad oo ka waran bal heesahaas heesaha shirbka jabuuti aan joogay markaas shirbkana horta markaa waxa ka wareysay allah jannada allah ka waraabiya abdullah raage iyo aniga ku sheekaysanay